jiray mashquul kaaganaha awna tulku wa mudaw adoni muqanay anigu ma mabsuudaye alay mooyi meelan jiray mashquul kaaganaha awna tulku wa mudaw adoni muqanay anigu ma mabsuudaye mahigaankii kalgacal mujadihiisi yamiray ayaa igu maxayo jacaylkay miranaye mahigaankii kalgacal mujadihiisi yamiray ayaa igu maxayo jacaylkay miranaye nafta kumagasatay iyadaadu macsuuntaho amoogana miduunisi waliba midagtuunisi nafta kumagasatay iyadaadu macsuuntaho amoogana miduunisi waliba midagtuunisi malintii xilligii la joogaba war wada kaa dhigan lahaa murtidii caashiq bay hayeen haddaad malayla wadayn anigu magan baan ahaa malintii xilligii la joogaba war wada kaa dhigan lahaa murtidii caashiq bay hayeen haddaad malayla wadayn anigu magan baan ahaan adoon ismaroorinayn macaanay ku kudayn mukarka dumar adoon ku tarin aroos ma wada galnaa adoon ismaroorinayn macaanay ku kudayn mukarka dumar adoon ku tarin aroos ma wada galnaa nafta kumagasatay iyadaadu macsuuntaho amoogana miduunisi waliba midagtuunisi nafta kumagasatay iyadaadu macsuuntaho amoogana miduunisi waliba midagtuunisi